بسم الله الرحمن الرحيم. horta waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd tobankii ugu dambeeyay ilaa khayrkeedana waafajiyo kullay markii hore waxa maslahay shaydaanka oo la xirxidhay shaydaan badan baa suuqa jooga runtii arrintan maanta shalay arbacadii ku soo baxday waa heen arrin bulshadii boorama ka yaabsay weey dibad iyo gudaba waxa la isweydiinayaa khilaafkan la doonayay in la dhaliyo maxaa looga jeeday yaa ka dambeeyay muxuu ahaa been abuurka intan leeyahay hay'adihii barayfadka ah madaxa banaana ayaa la dhaleeceeyay mas'uuliyiintii degmada ayaa la dhaleeceeyay ilaa maamulkii hoose la gaaray waa arrin la yaabo kullay arrintan markii aanu daba galnay waxaanu soo qabanay ninkii wakiilka uga ahaa halkan waa heen isaga laftigiisa oo gaftirsanaya runtii ninkii wakiilka halkan uga ahaa website-ka cadceed oo isaga laftigiisa waxaana warahayn isagoo degmada u jooga haddana gaftirsanaya runtii wax lala yaabay noqoto raadraac baanu samaynay waxa la yidhi ninka tafaftiraha u ah waa heen ee xuuta sida uu noo sheegay wariyuhu halkan u jooga Musar Cali ayaa arrintan lagala xaajoon de arrin noocan ah xuuto uu ka koray baan islahaaya xuuto markii la naskaayo baro markiina nin fiican baa lagu baray waa nin fiican baan ilaa imika u haystaa laakiin ilaa imika ninkii xuuto la baray iyo warkan wasuuqii qaban lahayd waxaan jecelahay haddii dhexdayada laga qaadayna inuu dariiqeeda mariyo sharciga ah haddii ay isaga ku kooban tahayna dee inuu bal caddeeyo sida ay ugu arintani ay u dhacday runtii waa arrin aad u gaf ah waa shakhsiyan waa beersanaalata waa wax been abuura saxaafad baa joogta adeega kaliya ee degmada Boorama gobolka waa caasimadii laga fulinayo dawladda hoose wax kale iska dhaafay jimcaha shaqaalaha cashuur qaadayaashii way joogaan jimcaha la shaqeeyo wax kale iska daay waa waqti ciideed hawshu waa badan tahay waxa jooga xisaabihi marka imka la yiri shaaba ayaa dakhliga ugu shubtaa cirifka meeyarka qaab xisaabeed baa jiray mala shaaba kala jirta xisaabihi maamulkii lacagta degmada dawladda hoose wuu jooga isaga ba ka jawaabi inuu lacag kale meel kale ku shubay in auna si fiican soo xisaabin isaga kule ka jawaabi doona golo waxa weeyaan haduu isla leelo iyo haduu iska hor yimaadaba degmooyinka kale iyo wax la qabaayo wada ogtiin media wax ka socda dadkuna wada wanaagsanaan maayaan inta naga leexatay ilaahay soo hadiya ayaanu leenahay xagga wanaagana Allah u soo jeediyo ma badna waa tiro kooban laakiin iyaga la siyo waa qofka bilaanka uu khaldami karaa aragtina waa loo kala duwanaan karaa laakiin kuwa ay wax ka khaldan yihiin ilaahay toosiyaan leena anagu wax kala oran kumayno waa bir Ramadaan baan ku jirnaa waxa ana qurux badan oo wax qabad marka la arko in lagu farxo wax qabad in lagu farxo waa la wada farxay markii golaha deegaan oo dhalinyaro ay soo baxeen laakiin isma lahayn golaha deegaanka dhalinyarta ah qaar wax qabadka nacaba ka soo bixi waase wax iska amar ilaahay waa iska ilaahay baan u rajaynaynaa inay hagaagto shaaba xisaabeedkii waa wax nidaamsan waa shirkad madax banaan waa shirkad wada shaqeyn naga dhaxayso annaga iyo xagga dawladda wax baartana la wasaaradda macalinta iyo biyaha kulankii shalay gudoomiyihii waaxda arrimaha bulshadu sahra iyo xubnaheegiiba shalay baa lala kulmay si fiican bayna hawsha socotaa imika odaygii jaraa'id laga hadlay iska daayay isagaaba yaabanba oo hadda isaga wax u dhacaan waxaan jecelahay oon hadal ku soo koobaya arrintaasi waa arrin degmada ku gafa shicibka reer Boorama ayuu ku gafiya halka lagu mishin gareeyay shicibkii Boorama afsi laga qaaday ma jiro shicibka oo la yiri maxaa dareen qabtiin ma jiro headline-kana waa lagu soo qoray waa arrin la yaabo faallo uma eka qofka noocan qoray qof aqoon anoo markii hore aan dafiro xuuto ma ahan koorta وإنتاس ودم جريت صدق حتري إنتاس ودم بود صحفيها قف النوع أنا قري وقف قد سنة وسيجي رميريا هو قد سنة بنا نوع سنة وحن باللي فكر سنة أرنتاس هالنقطة أرن سيد الله كل الحياة ده الدولة أي أرنتاس خصيص سنة وحويا ونوسو قدبنا دريق إذا نون كمرنا بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحنا يا جاسمها وحنا مامورك يا العكتة دولة وسيلة دقمة بورما كنتي شلي ورك عن من فارق نيس حافظة وهن مد كفوك حقيقة وقدر لحيد
inay ama dadweynaha iska hor keento ama ay shakhsiyaad sharaftooda baabiiso ama hay-addan dowladda hoose oo ah mid qaanuuniya in ay tirtirto waayo annagu dadka xaqiiqda og baan nahay waxaan ahay mas-uulka la xisaabtama shaaba marka la yidhaha xagga cashuuraha dakhliga aanu ku leenahay shaaba shakhsiga keliya la xisaabtamay waa aniga intaa ay joogeen golaha deegaanka ee cusubna hal mar keliya ayaanu la xisaabtanay 4 bilood 5 bilood mar baan xisaabtanaa xisaabtayadii ugu dambaysay waxay ahayd 12 May 18 May intayna soo galin ayaanu xisaabtanay xisaabtayadu halkaasay noo joogtay lacagihii ugu dambeeyay aan ka soo shubay shaaba waa kuwantii arjooyadoodii waxaan ka soo shubnay 56 milyan 673,960 jiiwankii aanu u goynay rasiidkii ay qaateenna waa kan bank statementkii ay ku xerootay lacagtuna waa kan markaa qof kale shaabbaa la tegaa oo guddoomiya lacag ka urursada waxay nala noqotay arrin la yaab leh mana fiicna qofka sharaftiisa in lagu ciyaaro qofka bilaadanka ilaahay baa karaameeyey ilaahay baa madax ka dhigay haddaad wax kale ma waxaad garab ma waxaad ku cambaaraan in lacagu meel ka gurtay xaqiiqdu waa taa ina hor taalla dowladda hoosena waa hay-ad qaanuuniya oo jirta oo leh xuquuqda qofku uu leeyahay maxkamadda horteeda baabiinta cambaaraynta iyo dhaleecaynta dowladda hoose waa sida shakhsi la cambaareeyey oo kale iyada laftigeeda kagama hadhayno waa in ay caddaysaa wararkan halkii ay ka keentay maxkamaddaanaan isla tegi doonaa waana ka baxeen بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين halkan maanta waxaan u fadhinaa inaan beenino maqaalo shalay tolo ku soo baxay saxaafadda ka howlgasha Somaliland oo ku tilmaamaysay dowladda hoose ee Boorama oo albaabada loo xiray dhaqaale darro awgeed iyo musuqmaasuq iyo wax noocaas oo la halmaana dadka nooca ka sheekeynaya waxaan u maleynayaa waddada aan waddanka joogin sida wax u socdaana waa looga sheekeeyaan maleynayaa waa sheekay ku hayeen hay'adana waa hay'adaha ugu shaqada badan ee degmada ama gobolka dowladda hoose ee Boorama waxa weeye 24 saacadood way furan tahay maalin kasta 7 cisho hadduu waqti yimiday saacad ka mid ah saacadahaasi bal ha soo cadeeyo iyadoo xiran yimiday albaabadu xiran yihiin waxaan oran karnaa intaa la hurdo mooyaane inta cadceed soo jeedo shaqadu way socotaa walow xataa habeenkiina saacadaha qaarkood la shaqeeyo waxa kaloon halkan ka tilmaamaynaa hay-addan barafadka ee shaaba ee iyaduna ay caybeeyeen malaha waxay u haystaan dee wax aan nidaam iyo maamul iyo aan lahayn oo dee aanan odhan karo degmo aqoonteedii iyo sumcad darro iyo waxay uga jeedeen bagaran mayne waa hay-ad nidaamkeega iyo xisaabaadkeega iyo qaabkeega ay waxu bixinaysaa u dhammaystiran yihiin iyagoo wax cidlo wax iskagama shubayaan berri ku soo noqonaysaa waxaad arkaysaan xisaabiyuhu inuu wax kastoo caddayn looga baahdo u hayo marka hay-adaha arrintaasi ay khuseysay u tegi doonto waxaan ka codsanaynaa in ay hawshaasi si adag ugu adkeeyaan halkuu ka keenay qofka waxaasi dee ka hadlaya caddaynteedu buuxdana uu keeno bulshadana waxaan u sheegaynaa wax warkaa la soo tuuray inuu war beena yahay waxaan leenahay arrinkaa ka seexda waa mala awaal ninkaasi waa nin fikir iska mala awaala watay xaqiiqdana ka fog oo aan ku aragnay saxaafadda maxay joornaalo kamida iyo website kamida hadalla cambaarayna oo ku saabsan xuquuqda dowladda hoose iyo shaaba anigoo ah gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada waqtigii shalay toole la noo soo sheegay inuu joornaalka waxaas ugu qoran yihiin 7 subaxnimo ahayd waxaa noo socday shirkeygii 3 biloodlihii shaaba iyo dowladda hoose
mana aha maxaan ku raahdaa waxaan ka wada hadlaynay waxna siiya iyo waxay cid ka qaadatay waa waxa weeyaan shir official ah oo maxaan ku raahdaa sharcigiisii iyo qawaaniintiisiiba leh waxa weeyaan waxa loo xisaabtamaa transparent ma aha maxay hayday wax madmadow ku jiro ma aha wax maxaan ku raahdaa laaqlaaq ku jiro waa shir saddex maxaan ku raahdaa dhinac oo tarbiya oo ay publicii iyo dawladii iyo privatekiiba ay ka kooban yihiin waxay shirkayagaasi anaga waqtiga uu noo socday cidda waxa soo qortay doonaysay maxaan ku raahdaa inay khilaaf umada dhex dhigto oo dadka isku dirto horta ilaahay ka cabsato baan leenahay waxaasina wax jira maahe bal dib ha loogu noqdo ciddaa ha la dabagalo hana in laga hadhana maaha dadka iska horgeynaya ay ka taagan tahay inay maxaan ku dhahdaa cidii wax masuqmaasuqdo ama maxaan ku dhahdaa dagaalba ka dhex taagan yahay dawladda hoose sheegaysa horta bal dib ha iskugu noqoto kollay toolana waxa weeyaan waxaas wax laga daba tegi doono wix laga hadhi doono inayna ahayn ha ogaato midda labaad waxa weeyaan waxaan ka mas-uulnahay ummadda degmada ku dhaqan waxa weeyaan shaabana haddii waxde ay dadka maxaan ku dhahdaa sidii maalintii cabashadii dadweynaha nooga timid xaafadda hayayaabo kale ka cabanaysay biyaha dee waa wax waajibana saaran inaanu dadkaasi kala hadalno onu dhahno waxaasi dadka u qabtay laakiin dadkan maxaa loo kulmay ama maxaa shirarka loo qabtay malaa waa dad diidan horumarka iyo waxqabadka degmade bal ilaahayna ha ka baqaan dibna ha iskugu noqdaan ha soo ogaadaan halkay wax ka keeneen iyo warka halkay ka keeneen assalaamu calaykum يعني مركه وقفك بني آدم وحقبته دي واحد ويا وين لو بسوا عليه وين ضدك كهلا دي ريليف وإن مركه وحقبته له إلى ذا تانكس وين لو مهد عليها لكن إن يعني كل شيء لما ترى حبابيه أو عندي أمضوا حق بني سي يعني العنبارية أو إيه لو سو تشيديو ده من سبحان الله قرن كون وذلنا وناقيس يشرفتيس وحويا وحلو بهيه saxaafadda waxaan leeyahay war wixii qarankani uu idinka mudan yahay hal idinka helo qarankan baad ka mid tihiin qofkan ummadda u shaqaynaya u adeegaya ee adeeg hufan u bixinaya ee u dadaalaya ee u shaqaynaya dee xaq wuxuu idinku leeyahay inaad muujitaan shaqadiisa ood ku ammaantaan haddii taa laydinka waayo deena xitaa ka aamustaan oo haddaad u quuri kari weydaan wuxuu mudan yahay inaad ka aamusto oo carabkaaga iyo been abuurkaad ka haysato ayaa la mudan yahay ma qabo inay saxaafaddu maanta wax u dhiman yihiin saxaafaddan yani intaa dhowr iyo labaatankaa sano qarankan jirayba way soo shaqaynaysay way garanaysaa waxay xaq loogu leeyahay waxayna xaq lahayn laakiin waxaan leeyahay bal dadka warxumo tashiilka ee idiin imanaya ee ujeedooyinka kale leh dee inaad hadalkaa iska shaandhaysaan waxaan loo samaynaya tafaqtire iyo editor waxa loo samaynaya qofka dee hadalka in la shaandheeyo hadalkaasi hadduu sax yahayna dee maaragtaa la sii daayo hadduu qaldan yahayna la celiyo marka waxaan leeyahay saxaafadda qarankan wuxuu idinka baahan yahay inaad dhistaan inaad milgihiisa ilaalisaan inaad sharaftiisa ilaalisaan inaad madaxdiinna waxay u qalmaan iyo waxayna u qalmin inaad garataan maaha wax kasta oo qof warxumo tashili in la qaado oo la soo qoro dowladda hoose maanta boram waa effective waxay qabanaysa waa la arkayaa waxa weeyaan dee wax alla waxay mudan tahay in laga yeelaa fiicane waxaan ayna geyin dee in lagu soo celiyo maaha waxa weeyaan dadaal bay ku jirtaa maamulkii waa kaa gacmaha is haysta waxa weeyaan waxa iyagu waa transparent waxa weeyaan in nalala xisaabtamo oo miiska la soo fadhiisto ayaanu doonaynaa oo jecel oo raalli ka nahay